كيسكي كودي جنوري أي جلنا نكا إثيوبيا ونكا إثيوبيا هو جميع عيال ويردا إيو كورنيل كا يكون جلنا أديس أبابا كودي جنوري سو أفجر كيس واي مسؤول صوص على بدة صومالية وح ستوس ودفاع دونا إذا ماذا بدة تركيا يا مسؤول إن تركيا أو إن تنديو طالع على أرض هل أسك هل بدة ساكة قال أضاف ماذا هي قرطك حرين ليك كينا شرف ويا وهالشي صهر جري هالشي سك عيال ويردا أي جارين أبيه إثيوبيا هو جامين يا كورنيل كي صومالي لين أي جارين وهالشي شرف وأمد صومالية ومد صومالية بدة هذا صوت صنيع دنا إذا يعني دولة دي كعان كيس أوبا بعد ويدا يعني niman ka aan dunida iyo qolada beesh caalamka isku sheegto dana gaar ayadu kala hayd ayaa bada maraakiibta inuu maran u difaacaynis samaanta heshiiskii 2 January ay galeen ninkan Ethiopia waa ninka Ethiopia hoggaamiye ciyaal weerarada iyo kornelku ay ku galeen Addis Ababa 2 January soo afjarkiisa way hadaba ciidamada Turkiga ee walaalahanahay inay shacabka Soomaaliyeed badeeda garab ka siiyaan 10 ka sano soo socota madaxweynuhu kasoo shaqeeyo waa maadsan yahay inaan dhahno isugu nimid labadii golaha saxiyeena waa maadsan inaan dhahno xukuumaduna waa maasan tahay qof kasto oo mas'uul oo arintaas garab istaagayna waa maasan yahay inaan dhahno dawladda Turkiga waa maasan tahay inaan dhahno fariin aan u diro ninkan Ethiopia hoggaamiyo ciyaal dhaqanka weerarada leh ee mafiyada ah iyo kornelkan aan fahansanay wuxuu mas'uulka ka yahay wuxuuna mas'uulka ka ahayn ummada uu hoggaamiyo Soomaaliland degana mid ay raali ka tahay ma hadaba banaan baxas 17 ka dugmay saddex deegaan isugu yimaaday gudoomiyaha gobolka horkacayo iyo ku xigeenadiisa waa mid saas u yaala waa maasinta risaala waa taa intaan soo gabagabeenin gudoomiye heshiiskan Ethiopia iyo heshiiskan wada galan Turkiga iyo Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay in wadan daris ah laga eriyo bada wadan u dhowna wadan aw u dhoweynina la keen badaha Soomaaliya wadan Ethiopia laga eriyo bada ma jirto aqal damin walaalkay magaca Usmaan aqal damin Ethiopia aniga badnaga ma dhaxayso Ethiopia badba ma lahaba Ethiopia nin ciyaal weero oo 2 January hoggaaminaya nin gobolada Waqooyi ama Soomaaliland ay u taqaan hoggaamiya ayaa heshiis xaaraan la soo galay Ethiopia inay heshiis la gasho nin Soomaaliya qayb kamid ah hoggaamiya ayaa xaaraam ah aniga madaxweynaha qaranka iyo dadka umada gobnimada dalka ayaa mas'uulka labada golaha mas'uulka madaxweynaha mas'uulka xukuumadda mas'uulka iyaga ayaa cidii heshiis lala galay lagu soo dhaweynayo badda Soomaaliya ay Soomaaliya interestigeeda ka dhaxaragto iyo difaaceeda ayay u dhiibayaan hadaba Ethiopia waa dal aan darisnahay badna si loo difaacmay qaanaano bad ma laha badna u dhiibamayno bal ay uu nagu xadgudbay dadka Soomaaliyeed iyo gobnimadooda iyo territory-goodu ku xadgudbay ninka Abiye la dhaho isagoo u soo maraya kornelka jihadu ka luntay hadaba hadhihin midna maxaa mid loo dhahay Turki waa dowlad aan walaalanahay oo dana iyo heshiisyo siyaasadeed aan geli karo dhalinyarada iyo dadka wax magaratadahana saxaafaddu iyo qaldin ma sinno muxuu ahaa heshiiska Turkiga lala soo galay 10 sano lala soo galay waa mid ay 10 sano isku diyaarin doonaan ciidamada Soomaaliya haddana ciidamada Soomaaliya gacan siin doonaan waana heshiis caalami ah oo la galay oo madaxweynaha qaranka uu soo galay wasiirka gaashaadhigur soo galay midka kale sheegaysay soo galay cid uu mas'uul ka yahay ma jirto guriga uu degan yahay xataa mas'uuliyadeeda ma qaadi kara ninka heshiiska soo galay dadka deegaankuna may ogolaan xataa aad oo maasanta waxaan ka rabaa haddii Ethiopia ay ku tilmaamteen cadow Soomaaliya ku soo duulay maxay ka dhigantaa in ciidamada Ethiopianka ay sii joogaan dalka daacadnimo noocee ayaa laga filan karaa marka madaxda Ethiopianka Soomaaliya joogaan ma joogaan am some group ka tirsan waa jiraan never wax la oo kartoonaan karaa there's nothing anaga wax gaar ah noo qabtaan ma laha wax gaar ah uga baahanahay ma jirto hadaba ciidamada heshiiska lala soo galay Turkiga iyo askarta xuduudaha Ethiopia iyo Soomaaliya joogta isku sheekaha iga dhigina hana ii simina that's what wataa haddiiba ay sidaas tahay adigoo mas'uul dowladeed ah oo fariin oo gudbin kara oo diblomaasiyadeed sidee hoggaamiye daldana ugu magacaawday ciyaal weero ma aha de wax u dhaqma ciyaal weeranimadu moqto wax loo dhistaa ma waa dhaqan xumo ka shaqeeya cid kastoo ka shaqeeya nidaamkaasna anaga ay dhaqankaas ku sheegna ciyaal weera ka fiican hata ciyaal weeradu xuduudaha ay dalalka kuma xadgudubtaba dhagaxyada meelaha tuuraan hadaba cid kastoo dhaqan xun ciyaal weero ugu dhawaaqayna anaga Turkiga diyaar ma u yahay inuu u dagaalamo marka Soomaaliya hadii Ethiopia ku soo duusho heshiiska maxaa loo galay ma taqaana heshiis markii la galay heshiis la galay horta maxaa u taqaana marka mid yahay heshiiska soo akhri adu akhri ka bacdi iga soo warbixi noo cadeeyahay mas'uul soo socda badda Soomaaliya waxa si toos u difaaci doona ciidamada badda Turkiga ma fahantay
عد لقالت هاي شر المدمحينها قرر كاس صحيح بلبض القلا صحيح أنسحية حكومة ده أنسحية وما ضد ده مسؤول كا هي الورد وركل هذا نوع عدى الدفاع عن مكان مديا مسؤول إن تركيا أو إن تنديق هذا أرادوا هل أسك هل بده ساكت قال هذا ماذا هي قرط كهرباء ليك كينا